مجال البورة ما يحرمك قبل كعود الواحد اللي جسر لويجي بين الرفلة جولد أو خميرة هسراكيشي دولة دي دحيح أيضا الكاستي سوماليا أهانا قدوميه قبل ذوقوي بين الرفلة جولد أيام لجو حسوستا وحقب ذيك الدوان أو كفليجي مجالوين كهرجيسا برعي بورة ما بين الرفلة جولد أيام دتكو أنت بدن واحد شيعان إنه دشيا قاب رسمات كام مجالوين كاسي دوان أيو كسر دقي مجال الهرجيسا عاصمة سوماليلان iyadoona uu maanta soo gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaana soo dhaweeyay maamulka heer degmo iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Camuud salaadinta dhaqanka iyo wax garadka gobolka Awdal waxaana halkaas laga soo jeediyay hadal kala duwan mudane bile runahantii waa ninkii uqooyi galbeed ama Soomaaliland ba taariikhda kula haa isagu taariikh kula baan ku garaadaysanaa anagu waa ninkii magaalinta kabilaabay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ee runahantii toon baleenka u sameeyay waa ninkii ay reer Boorame yidhaahdeen bakhayl xoolale loo burburiyo bilow noolow markuu magaalada toon baleenkeega sameynayay runahantii wax fiican buu umadda u jidiyay ahayd waqtigii uu xilka hayay waa ninkan taariikhdiisa ku galaadaysanay oo ku suntanaa waxqabad ma aha runtii nin isagu demdem iyo waxaa loo sameeyo wuxuu qabtay ba markhaati isaga u furaya magaalada Soomaaliyeed uu tagay Boorame ilaa Kismaayo nin la xasuusan yahay maanta isaga jira oo lagu oranayo nin mutawaadaca dadka la siman dantoodun ka shaqeeya magaalo walba ka bedelay sida ahaydo sidii la rabay u bedelay ayaa maanta isaga kusoo noqonaya quruxdiisa iyo daa'iridaad arkaysaa waa nin xalaal maal u ahaa runtii oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya wadaninimadu ay ka dhabtahay ayuu ahaa mudane bile rafle guuleed waxa leedahay soo dhowow qalbi furan kusoo dhowow gobolka Awdal kusoo dhowow ummadda gashoon godob hayn kusoo dhowow baan leenahay bilo rafle waa ninkii Boorame kolkay girgida ahayd girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyey ka baabiyey sharafta imanka ay mudan tahay Boorame u horseedee u hoggaamiyey buu ahaa xusuustaas uu leeyahay waan kugu soo dhawaynaynaa dalbi furan iyo dhiidan faraxsan saan maqlay wey bakhayl xoolale oon wax bixinayn noo burburiyow bilow noolow dadkii kuuliga dadku lacag ma iskood haystay wuxuu magaalada Boorame iyo Hargeysa iyo maxay ahayd Burco dhammaan wuxuu ka baabiyey gergidihii iyo dasooyinkii waxa weeyaan dad badan oo jagooyin lahayn baa ninkii dhisan karaya waqtiga uu siiyey qofkana uu rarayay meel faloo dasooyinkii lagu dhisayo ayuu keen jiray markaa gobolka iyo Soomaaliland ba oo Hargeysa ka mid tahay oo Burca ka mid tahay waxaad ku leedahay magac xamed horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bilo raflo oo maanta noo yimiday waxa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaado ayaa fiicnaan lahayd waa ninkii wadankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan magaalada Gaalkacyo waxaan xusuusanahay magaalada Gaalkacyo oo wada Boora ninkii muuska ku beeray weyn Soomaaliland ku soo dhawow baan ku leenahay adigoon cindo godob ku haynin oo ka godob la waqtigiina ay kugu dambeysay xukuumaddii Soomaaliya la isku odhan jiray anu malaynaya inay kugu dambeysay Boorame maanta oo ay Soomaaliland ka tirsan tahayna ku soo dhawow baan ku leenahay bilo rafle guuleed horta saa loo sheegay waa laba tajir maanta uu iga daa yar yahay laakiinse sheekadiisi buu aga caruur baa lahayno waa yar yaray loo burburi hawdii maanta uu iga daa yar yahay waa xalaal miirashadan malaynayaa maadaama wax garanaysaa kii looga sii warrabo iyo kii looga rabo bilo rafle maanta qolka bilo rafle la yidhaahay ayaa imanaya magaalada way wada garanaysaa gabagabadii wax isna halkaasi ka hadlay bilo rafle guuleed waxaana uu tilmaamay sharaf weyn oo qiimo iyo qaali leh ayay aniga ii tahay Boorame waxa weeye meelaha aan aad iyo aad u jeclaa oo sidayba dabiici ahaan aan jeclaa bay ahayd anigoo Burco gobernarka abaan imaan jiray intaan halkaa ka imaado yaan laba hameyn bari jiray Boorame markaasaan Burco ku noqon jiray marka waxay ahayd meel ku taalla qalbigayga oo aad iyo aad aniga qiimo weyn iigu fadhida waxyaalaha hadee dadka soo jiidanayeena dabeecadda ka mid ah oo dhulka quruxda badan ayaa ilaahay siiyey
مركا نفول بوا أسو إلوبي سحر إنه تمات مركا وعقبت كينا أكشا كيسان ورومويان أنو كريق أحمق بمن لكن بدك إلى الشقي قود أهام با سومالي لان إيا قبل لدي كلا سوماليات و أي كم تاي مدوك أي كم تاي وأنا أشك باللاوي أنت أصدق أنه بدك سوماليات شوكايو فرنهانتي أنا هو أنا تي أنا شتيف كلا هذا لكن ددوينها سوماليات أي شقين أي أوربي بدك قبل كوقوي قبل كا بان كذا ليلا هو غير بورمي يو قبل كذا ليلا هو يو برعو يو هرجيسنا كويه شيرين تدك وعين تدوح قبل الدنيا ومارتي شعل روحه وحقه بنا هي وينوح كذي تلفيشن كعالم جي ستار بورما.